saddexdaas shay uun ku dadaala. Asalaamu calaykum. Waxaan dardaaran naftayda iyo tiinaba kula dardaarmi lahaa samaynta 3 shay bishaan Ramadaan gudaheeda. Kow, in aynu joogtayno fahanka lagu lifaaqayo Ilaahay kalaamkiisa marka la akhrinayo. Waayo inna hada alqur'aana yahdi lillatii hiya aqwam. Qur'aanku waa mid inagu hagaya jidka u toosnaan badan. Ilaahay buu ina baraya, Ilaahay baa inala hadlaya. Si markaa Ilaahay Rabbu samaawaati wal ardi aanu dhadhansanno kalaamkiisa, u fahanno Ilaahay wuxuu inaga doonayo, oo u fulino awaamirta Ilaahayna amrayo, ugana reebtoonno waxa Ilaahay naga reebay. Waxaan u baahnay inaan qur'aanka ku ladhno fahan. Tan labaad aan u baahnay waxa weeyaan mar kasta oo aad jaanis hesho, amba aad safar ku socoto, amba gaari raacaysa, amba bas raacaysa, amba lugeynaysa, amba iskuul tegaysa, amba jaamacad tegaysa, amba shaqo tegaysa, amba ayan kaan noloshaada waxay doonto ha ahaatee aad jaanis hesho, inaad tiraahdo rabbi ighfir lii wa tub calaya innaka anta tawwaabu ghafuur. Inaad la timaado istighfaar daqiiqad kasta oo noloshaada ka mid ah. من لازم الاستغفار حديثي وان قرننا قفك joogtay istighfaarta Ilaahay subhanahu wa ta'ala ciriidi kasta oo noloshiisa soo waajahda calamity kasta dhibaato kasta oo ku dhacda Ilaahay wuxuu ka sameeyaa makhraj meel uu ka baxo. kale labaad saddexaad u baahnay inaan ku ladhno waxa weeyaan saliga nabiga kaleey salaatu wasalaam inaad yeelato laxadaad iyo noloshaada daqiiqado aad nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam aad ku salinayso. إلهي أكتيسا رجوي سرى لقى قارسين سبحانه وتعالى الله will elevate you. فإذا لبعض ليه وحوي يعني النبي عليه الصلاة والسلام كقاضي إن أجر كهريسو إن دعوين كقلا أقبليه فإذا إن بدن بوليه هاي صلى النبي عليه الصلاة والسلام قف كستانين ومركزتا ووقتي هلو وإيجو benefits كا لقيه ليه صلوات البروفيت محمد عليه الصلاة والسلام ومركزتا إيجو ومهم. intaas baan idin kula talinayaa. Ilaahayna wuxuu doonayaa inuu naga toobad aqbalo. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay baa doonaya inuu naga toobad aqbalo. Qalbigana waxaynu ku nadiifin karaynaa oo aan yani daxalka iyo reedka fuuleen kaga nadiifin karaynaa. Waayo macaasidu waa daxal, waa madow qofka qalbigiisa fuula. Sa Ilaahay qur'aan ku tilmaamayo gacalana cali saasan oo xusayo kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka walaalayaal saddexdaas shay uun ku dadaala iyo badisaan ducada Ilaahay wax badan weydiistaan subhanahu wa ta'ala. Ilaahay naga aqbal acmaasha wanaagsan sameynayno. Assalaamu calaykum.